warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo ciidamo ka tirsan dowladda ay ku galeen gobolka shabeelaha hoose sida lagu waramay shirkan ayaa yimid kadib markii ay diyaarad helikobtera la dhacday ciidamo katirsan danab xili ay ku guda jireen tababar ciidan sarkaal ka tirsan ciidanka danab ayaa sheegay in shilka diyaaradeed ay ku dhinteen afar askari halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen ciidanka waxyeelada soo gaartay waxaa ku jira nin u dhashay uganda iyo nin kale oo cadaan ahaa kaas oo bilot ka ahaa diyaarada shilka gashay isbitaal ku yaala magaalada muqdisho ayaa la xaqiijinayaa in loo soo qaaday ciidanka dhaawac ah ee shilka diyaaradeed ku galay meel u dhow xerada biladoogle ee shabeellaha hoose dowlada federaalk soomaaliya ilaa ay hadda wax wara kamaaysan soo saarin shilka diyaaradeed ay ku geeriyoodeen ciidamo katirsan danab oo gacanta uu ku haya mareykanka xerada bilodoogle waxaa si gaar ah loogu tababaraa ciidanka danab ee xoogga dalka soomaaliyeed kuwaas oo qalab iyo taageero ka helo mareykanka anfac aadan cabdi ruxanreeb muqdisho